بسم الله الرحمن الرحيم ما تلقى حين نكرد قدونا لكتر كي صدحات كي أفراد measurements of diseases إن نبرانو سيابها الله عبرو حانو ندا وكورس كو epidemiology لكتر كي سي أفراد وحين نبران دونا سيابها الله عبرو حانو ندا إنو أجي دونا وحين نسلا بران دونا سيدا لو سما يوم morbidity يوم mortality measurements سيدا لو وقادة number of illnesses in a population of a disease, number of illness of disease in a population. In Hanun Bulshada Kuchira, Siaba Halo Abro dot Kaw Hanusanaya, yet dot code in table, mortality. Markamarkan morbidity lanai, one number of illnesses way. Mortality markan lanai, now a number of deaths. Markan measurement neda, Lester Malo, Ayano Brandona, the Alera. Course and objectives can look at Pahuayan, in a nonagano, Siaba, you could do in. A law addicts the two discussi. Different between ratio, proportion, and rate. Siaba halo adikso da amay kukele duin. Waxaanu baran doonaa ratio da goorta la adikso ama siyaabaha loogu cabro xanuunada proportionka iyo proportionka marka la yeynaayo percentage mostly iyo rateka iyo xadiyada siyaabaha ay kukele duin baynu baran doonaa. Waxaanu garan doonaa siyaabaha loo calculate gareeyo morbidity iyo mortality measureska xanuunada loo isticmaalo. Epidemiologygu sida aynu ognahay waa quantitative science waa science quantity ku salaysan number ku salaysan xisaab ku salaysan oo qaacido iyo nidaam raaca taasoo wax lagu baaro laguna ogaado marka waa quantitative science maaha qualitative wax maskaxda uu laga malaawaalayo kadibna malaawaalka uu siday kula tahay uu deysanayo maaha waa wax figures lagu cabirayo numbers lagu dejinayo taasoo loo adeegsan doono marka in epidemiological lagu qiimeeyo marka epidemiologygu waa science quantitative science weeye wuxuu measures gareeyaa disease frequencies ka xanuunadu siyaabaha ay frequency goga ugu soo noqnoqdaan bulshada taasoo at the basic tools of the epidemiological approach waxyaalaha isticmaalaa waa maxay inuu measure gareeyo disease frequency ka health states of a community wuxuu kaloo sameeyaa epidemiologistigu ama epidemiologygu health states of a community marka uu rabo xaaladda caafimaad ee bulshada waxa lagu assess gareeyaa by collection iyadoo marka hore xog la soo ururinayo data collection kadib analysis la sameeyo oo wixii la helay la turjumayo la baadhayo search lagu sameeyo oo loo ogaanayo finding laga soo saarayo kadibna la interpret gareynayo marka xogti dhaatadii dhaatadaas marka la printer gareeyo haddii ay dhaato on illness ay tahay laata laga soo uriyay xanuun waxa la sameyn doonaa marka hore in collection lagu sameeyo inta qof ay xanuunka oo xanuunsanayso noocyada ay u kala baxaan in la soo ogaado kadib la analyze gareeyo kaasoo age-ka loo eegayo sexiga uu ku dhacay loo eegayo maxay ahayd dadka uu ku dhacay iyo weight-kooga iyo height-kooga iyo la eegayo waa in analysis lagu sameeyo category loo kala saaro oo group-ka daah intaasoo kale lagu analyze gareeyo table loo sameeyo kuwa 20 ilaa 30 u dhaxeeya for example kuwa 4 ilaa 6 macnaha waa in analysis lagu sameeyo baaritaan la kala sort gareeyo wixii la soo ururiyay marka waa maxay wuxuu isticmaalayaa quantitative science way nagaale sidoo wuxuu isticmaalayaa wuxuu assessment ku sameynayaa data-di xanuunka taasoo marka hore data-da soo collection gareeyay oo soo ururinayo kadibna analysis lagu sameeyo la kala haadinayo oo la kala baadhayo oo la isku dayo in siday u kala duwanay siday isku raacayso dhaatadii in loo dhigo kadibna aqooni ay ka soo baxdo la interpret gareeyo la turjumo la yiraahdo xanuun hebel sida ay intaa ayuu ku dhacaa in Zelenskiisu waa sida morbidity-ga dadka u haya ay ku dhintay waa intaasi xanuunkani rate-kaasu ka maraya bulshada boqolkii qof intaasu kaga dhaca waa maxay waa interpretation waa wixii xogti la soo ogaaday in kadib la interpret gareeyo hadday morbidity ahayd hadday death ahayd oo dhimashadii iyo wixii keenay iyo dhimashadu cidda u badan tahay dhimashada cidda ku yar iyo cidda ku badan tahay sababaha dhimashada keena waa in collection analysis and interpretation lagu sameeyo maxaa kale oo ay baadhaan waxyaalihii disability-ga xanuunadii dhaawacyadii bulshada ka soo gaaray inay alalaas gareeyaan sorry waan yarahay goonaya maanta in disability-ga inay baadhaan unutilization of healthy services iyo inay utilization sameeyaan oo ay bulshada health services-kii loo isticmaalo adeegii bulshada macnaha xogtii halkaa ka timi waa in la adeegsadaa oo laga dhigaa markaa
public policy in lagu daro oo ministry of health isticmaasho oo la yiraahdo sanadkii tagay xanuunadu saasay u dhaceen sidaas aad intaas oo dhimasho aba jirtay intaas oo xanuun ayaa bulshadii ka dhacay top 10 diseases ki bulshada soo maray kuwaas ay ahaayeen waa in xogtii marka la isticmaalo oo la utilize gareeyo epidemiology taas uu taagan marka such information marka maxay useful u noqon doontaa waa taa inu ka soo hadlaynay public health plan qolshii caafimaadka bulshada waa in lagu dejiyaa marka ana administratorski waa inay maamulayaashii caafimaadka maamulayay waa inay maamulaan wasaaradda ministry of health especially waa inay samaysaa marka proper allocation waa inay u qoondaysaa marka health care resource in a particular population markii la arkay bulsho heblaayo inay ku yar yihiin lack of services ku health services ku inay ku yar yihiin because of that ay xanuunada ay ka dhaca dadka ubadka ugu yar xanuunada afka garayaan hooyadii uurka lahayd meel ay ku dhashay ayna jirin marka dhalmadii maternal mortality rate kiiba sareeya marka maxaa la oranayaa tuulo A waa in loo sameeyo MCH marka maxaa lagu darsanayaa qorshihii la soo helay ee xogtaasi ayaa maxaa lagu darsan doonaa marka blankii qorshihii sanadka soo socday inay waddanku ama nation uga faa'iideysto marka marka waa tuulo lagu baadhanaya marka baahida caafimaad ee bulshada jirta iyo waxyaalaha keena iyo siyaabaha looga hortagay weliba however se doontaba ahaatee to investigate wuxuu kaloo u investigate gareeya distributioniska iyo determinants of disease wuxuu ku dari doonaa markaa una tusaa epidemiologigu siyaabaha ay bulshada ugu baahday xanuunku distributionka waa inagii lecture wankii kaga soo hadalnay waa inaynu u eegno markaa frequency-ga ama occurrency-ga iyo inaynu u eegno markaa batternka frequency-ga markaan leenahay ma occurrency-ga uu xanuunku u dhaco wuxuu dhici karaa xanuun aan weli waa inagii inay sanadba noqon karaa xanuunka maayo wuxuu noqon karaa seasonally buu noqon karaa xilli xanuunkani dhaca maayo waxaa laga yaabaa yearly hourly buu noqon karaa monthly buu noqon karaa and so on markaynu eegayno frequency-ga markaynu batternka eegayno waxaynu eegaynaa place-ka uu xanuunku ka dhacay person-ka uu ku dhacay inagoo da-da iyo sagsiga iyo u kala saarin iyo race-ka haddana maxaynu eegaynaa iyo waqtiyada xanuunku dhaco time-ka distribution-kii buu kaasi ahaa determinantska wanagii soo sheegnay waa xanuunka keena in laba ay keenaan marka koowaad inuu jiro wax la dhaha primary cause ama etiologic agent wax sababay xanuunkan inuu dhaco waa inuu jiro sida TPD oo kale oo ay keenayso mycobacterium tuberculosis iyo inuu secondary cause hay oo kaasoo la yidhahdo distributing factor ama associating factor inay keenaan ama risk factor it's also necessary maxaa weliba muhiima bulshada la rabo in investigationka lagu sameeyo ama caafimaadkooga loo gaado waa in la garanayo the size of the resource population bulshada intay number leeg tahay waa in la cabirkeeda lahayo dee bulsho aanan cabirkeeda lahaynin iyadna way adkaanaysaa in la ogaado markaa siyaabaha looga hortegi karo xanuun ama cabirka la isticmaalayo aldoo ay jiraan markaynu researchka aragno waxaynu arki doonaa sizeka marka la rabo in la cabiro bulshada in mid la og yahay oo definitive ay tahay population midna indefinitive population ay tahay taasi u baahan tahay markaa sambal aad dad rabto inaad qaadato inaad nidaam kale mari doonto laakiin maxaa muhiima bulshada la rabo in la ogaado distributionka iyo determinantskeega waxaa khasaba in sizeka bulshada la yaqaano from which kuwaasoo affected individualiska ay laga dhex tirin doono oo la garan doono haddaba tooliskan ama measurementskan inu isticmaalayna saddex baa ugu horeeya waa ratios in la isticmaalo in proportions la isticmaalo ama in rates la isticmaalo markaan tooliskan ka hadlayna markaa ratio-du waa maxay waa in la eego relationship-ka ka dhexeeya in size marka la eego size ahaan marka wax loo darsayo between two random quantities x iyo y oo kale size-kooga marka la rabo in la cabiro ayaa maxaa la isticmaalaa waxa la yidhaha ratio of somali zami baa la odhan jiray the ratio of males to females in somalia haddaani rabno tusaale ahaan ratio-da somaliland waxaa ku nool kaba soo qaad 4 million for example 4 million waxaynu rabnaa how many are females intee leg baa female intee leg baana male markaynu baana marka ratio-da waas barbar dhigi doonaa waxaynu odhan doonaa kaba soo qaad 60% waa female halka 10% and 40% ay ka tahay male marka maxay noqonaysaa 60:40 marka ratio baa la yidhaha kaa saasaan lagu cabiraa marka especially sizeka marka la rabo in loo ogaado ayaa ratio-da la isticmaalaa size marka loo baahanyay in loo ogaado tusaale ahaan imika tusaale ahaan soo qaadanay ee ratio-da aynu isticmaalnay somaliland biibalka ku nool inagoo kala saarnay male iyo female ratio of male malaria patients
to female malaria patients. ama hadaynu soo qaadano xanuunka malaria-da. xanuunka malaria-da kama soo qaadato dilayd labaad 20 kun buu sanadkan ku dhacay for example tusaale ahaan 20 kun how many are females iyo how many are males markeenu kala saarin kama soo qaadato aan ragii waxay ahaayeen 15 kun rag ayuu ku dhacay isto hee 5 kun waxay ahaayeen haweenki marka waxaanu ka saarnay male ratio female ayaynu kala saarnay taasina marka size kaas oo kale marka isticmaalayno waxaynu isticmaali doonaa waxa la yiraahdo ratio-da proportion-ku isagu muxuu isticmaalayaa proportion-ku wuxuu isticmaalayaa percentage weyn percentage-kan marka wuxuu isticmaali doonaa laba eri numerator iyo denominator numerator waa sareeya denominator-na waa hooseeya marka numerator-ku hooseeyuhu sareeyuhu marka xisaabtii fraction-ka aynu isticmaalayno numerator-ku waa sareeyihi is always part of the denominator wuxuu noqdaa marka qayb kamid a hooseeyaha as the result is expressed as a percentage kaasoo result-ka soo baxana aynu percentage u cabiri doono tusaale ahaan the proportion of all beds that was male waxaa la soo qaatay kama soo qaaday iminka boorama ama gobolka awdal waxaa la yidhi sanadkii 2019-kii waxaa ku dhashay kaba soo qaad 10 kun oo ilmaa ku dhashay for example 10 kun oo life beth ah weliba life beth iyagoo nool bay dhasheen for example 10 kun waxaa la yidhi waxaa how many are males baa laga rabaa marka maxaynu samayn doonaa haddii la yidhaahdo malesku waxay ahaayeen 6 kun 6 kun baa mail ahayd haddii la yidhaha maxay noqonaysaa 6 kun waa sareeyihii 6 kun oo loo qaybshay maxay noqonaysaa 10 kun 6 kun markaan 10 kun u qaybino times 100% ilaan percentage bayna hadhow samayn doonaa maxay noqonaysaa marka maxaa soo bixi doona 6 loo qaybiyatan maxay noqon doontaa marka how many baad haysataa marka maxay noqonaysaa 60% bulshadaasi ilmaha dhashay 100 kiiba 6 dan sanadkii 2019-ka ubadkii ku dhashay gobolka awdal 100 kiiba 6 dan waxay ahaayeen mail mail bay ahaayeen inamay ahaayeen saasoo kale ayaynu markaa proportion-kana u isticmaalaynaa isla fahnay iminka tusaale ahaa meesha ku qoran oo kale maxaa la yidhi the proportion of all pets that was mail marka maxaa korka la mariyey mail bedk oo loo qaybiyey tiradii guud ee dhalashada rag iyo dumar bay isugu jirta wakaa but female and male marka maxaan soo qaadanay tusaalaheena iminka inaga 10 kun baynu nidhi 10 kun 6 kun oo kamida waa inagaa nidhi rag bay ahaaye marka maxaa halkaa noqon doona lixda mail baytka waxaa noqon doona 6 kun 6 kun markay mail baytskii noqdaan maxaa hooseeyihii noqonaya 10 kun baa noqonaya hadhow maxay noqonaysaa 100% baad ku dhufanaysaa 100% markaad ku dhufato maxay noo baxaya 60% 60% marka maxay ka dhigan tahay 60% of the of pets in 2019 in all waxay ahaayeen was male were males behind maxay ahaayeen rag behind halka maxaynu ku helay marka proportion-ka siyaabaha loo isticmaalo rate-ka markaynu xadiga isticmaalayno rate-ku wuxuu ka kooban yahay numerator denominator iyo time specification iyo multiplier oo percent ku dhufsan example aynu eegno proportion-kan halkan yaala maxaa la soo qaatay proportion-ka waxaa lagu yidhi calculate garee the proportion of african american male deaths among african american and white boys waxaa ogaatay weliba da'du ay tahay baa la yidhi 5 jir ilaa 14 jir waddanka maraykanka waxaa la rabaa in la ogaado dhimashada african american boyska iyo american white boyska inamada cadaanka ah iyo inamada afrikaanka ah kuwa dhimashada proportion kuubi inaynu ogaano kuwa dhimashadoodu ay u badan tahay in halkaa inooga soo baxda marka ama percentage marka eedan maxayna tusaysaa tablekan number of deaths among african american boys waxay noqdeen baalaydi sanadkaasi 1,150 dhalinyaro oo da'da u dhaxaysa 5 jir ilaa iyo 14 jir ayaa dhimatay xagga number of deaths among white boyska ay 3,810 ay dhinteen marka laysku geeyo totalka dhimatay imisay noqotay waa 4,906 marka proportion-kii suu qormi doona sidan uu qormi doona calculate baa loogu yidhi the proportion of african americans african american male deaths
la soo baxa baa lagu yihi African America kaariska. African American isku maxay ahaayeen 1,150 soo maarkiis seenu la soo baxaya proportionkaygu wuxuu noqonayaa marka eedii oo loo qaybiyey a plus b oo totalkiya soo maarkiis marka maxay noqonaysaa times 100 lagu sii dhiftay eedu imise ahay waa 1,150 ayaa u dhintay marka loo qaybiyo totalkii rag iyo white iyo black la isku daro oo ah 4,960 times maxaa lagu sii dhuftay 10 marka maxaa soo baxday percentage-ka ah 23.2% marka inamada madowga ah ee u dhexeeya 5 jir ilaa iyo 14 jir dhimashadii dhacday waxay ka noqonayeen marka 23.2% ayay ka noqonayeen proportion-ka saasa loo cabiraa marka okay ratio-da still su-aal kale aynu kusoo celinay halkan ratio-du waa annaga frequency-gaynu rabnaa inaynu ogaano okay ratio-du waa kaa x is to ratio y marka istuna waa la isticmaalaa ama ratio y baad ku dhawaaqi kartaa marka waxaad u bedeli kartaa friction waa kan x divided by y oo kale the ratio of tusaalahane the ratio of WBC waa white blood cell-kii relative to red cells bal waxaynu eegi doonaa human body-ga waxay ka samaysan yihiin blood-koogu laba nooc qayb la yidhaaha plasma oo biya oo 5,500 iyo qayb la yidhaahdo salis oo 5,450 hadhaya saliskaasi saddex bay u qaybsamaan waa white blood saliska waa red blood saliska iyo platelets maxaynu u baahannahay marka waxaynu u baahannahay white blood salisku inta uu 5,450 ka noqday dhinac baynu mar uga baahannahay haddana iminka siday su-aashu noo sheegaysa waxaynu u baahannahay bal red blood salisku waa kaqaynta ugu badan ba red blood saliska 45-ka maxaa lagu macnayaa 44.9% baa la yidhahaa less than 1% bay isku yihiin white blood salisku iyo platelet qaybta yar xinjirintu marka dhiigga qaybta saliska ugu badan maxay yihiin waa red blood cell haddaad isbarbar dhigtaa daba bal ratio-dooda sheeg baa lagu white blood saliska marka relative to the red salisku waxay noqdeen 1:600 or 1/600 taasoo macnaheegu yahay each white cell hal white cell kasta waxaa ku soo hagaagaya 600 oo red blood cell macnaha inuu red blood cell isku ka badan yahay uu ka badan yahay baa halkaa ku cadday cadaynaysa marka waxyaalaha sidaa la isku barbar dhigayo maxaa la isticmaalaa marka ratio-da tusaale ahaan the number of children with scabies waxaynu baahanahay number of children with scabies ratio-da markaan rabno at certain time oo loo qeybiyey the number of children with malnutrition at that certain time eeg markan maxaa la soo qaatay ratio-da scabies-ka xaggana maxaa la soo qaatay ratio-da malnutrition-ka ka ah inta malnutrition-ka ah marka markan oo kale marka ratio-da waxaynu nidhi waxaynu ku ogaanaynaa disease frequency-ga wuxuu noo express garaynayaa noo qeexayaa relation-ka ka dhexeeya size-ka between two random quantity laba random quantity laba qiimo oo soo qaadatay oo randomly aada usoo pick up garaysay bal relation-ka ka dhexeeya ayuuna tusayaa marka kaas the numerator sareeyuhu is not a component of the denominator waka numerator-ku wax shuqul kuma laha denominator-ka oo proportion-ka haddee taa ahayd marka numerator-ka iminka eeg halkan scabies baa la soo dhigay waa xanuunkiisa nidaamiska soomaa ee ubad baalkan uu keenaya ticsku scabies-kaasi iyo halkanna maxaa la isbarbar dhigayaa malnutrition ratio malnutrition marka eeg halkan maxaa la soo qaatay white blood cells halkana maxaa la soo qaatay red blood cells hadduu noqday sareeyaha one hadduu yahay sareeyuhu white blood cell dee hooseeyaha 600 waa red blood cell markaasu shaqo ma marka xagga maxaad ku fahmaysaa marka ratio-da la rabo waa saami baa la yidhaha saamigaas waa isbarbardhiguune laakiin there is no relation saxa oo denominator-ka uu ka yimiday numerator-ku maaha oo hoosareeyaha lagama keeno hooseeyaha sida ku muuqata proportion-ka iminka proportion-ka ayaa nooca u dhaqma proportion-ku muxuu dhaqmaa sareyuhu wuxuu ka mid yahay qayb ka mida hooseeyaha sida tusaalaha uuna tusayo tusaalahaasi muxuu ahaa kaasoo kale proportion-keeg waxaa la soo qaatay all betski ubadkii dhashay oo dhan marka ubadka dhashay maxay isugu jirayaan wiil iyo gabadh iyo wiilba way yihiin marka maxayna la tusay raggii oo loo qeybiyey meylkii oo loo geeyey femaleka waa totalkii marka ka sareeyahani wuxuu qeyb ka yahay hooseeyaha laakiin markaynu ratio-da sheegayno is not
sidaa ma aha isla fahnay waxaynu ka soo baxnay imika ratiodii percentagekii proportionkii iyo ratio proportion iyo rate saddexaasaynu kasoo baxnay maxaynu intaa ku cabiraynay markaa intaa waxaynu ku cabiraynaa markaa waa tuuliska aynu rabno inaynu disease frequency-ga ku ogaano disease frequency-ga measurement of morbidity haddaba siyaabaha loo cabiro waxaynu eegi doonaa bal morbidity-ga morbidity waxaa la yidhaha markaynu qeexno waa inta qof ee u xanuunsanaysa xanuun heb uu doono ahaado kaba soo qaad TB kaba soo qaad diabetes mellitus macaan kaba soo qaad hypertension ka soo qaad stroke macnaha any disease pneumonia any disease mesh morbidity baa la yidhaha waa number of illnesses in a specific problem ama a specific disease marka sidee loo measurement gareeyaa morbidity rates-ku rates weeyaan to quantify si aynu u xadidno aynu u tirayno aynu qiyaas ugu shino oo keeransiga xanuunka measures wuxuu noo cabiri doonaa marka morbidity including morbidity measureska waxaa ku jira incidence-ka period prevalence waxa la yidhaha iyo prevalence marka morbidity waxaa lagu cabiraa baa la yidhi incidence iyo prevalence guud ahaan waa labada waxaynu odhaynaa waa incidence iyo prevalence marka prevalence-ka labadan u kala bixi doono point prevalence iyo period prevalence incidence riskiga markaan eegno incidence soo qaadano the incidence of a disease waxaynu cabiraynaa waa morbidity inta xanuun ee jirta isdifanidasisriska waxaynu ku qeexi doonaa the number of new cases waka xanuunada cusub of a disease ee casiska cusub ee xanuunka kusoo biiray dado care period specified period of time waqti la qabtay markaa kusoo kordha in a population kuwaasoo at risk u ahaa inay develop garayaan xanuunkaasi sida iminka de COVID-19 baa dhaca maalin walba maxaa jira new incidence baa jira imisaa kusoo kordhay baa la yidhaahdaa ilan developing the risk maxaa jiray in xanuunkani u develop garoobo dad kale uu ku dhaco ayaa la filaya marka kaasoo kale maxaa lagu cabiraa incidence baa lagu cabiraa maalintii xanuunkani dhacay ilaa imika xanuunkan COVID-19-ka maalintuu dhacay ilaa imika dad baa ka raladnaanaya dad way u dhimanay dadna uu kusoo dhacaya maalin walba soo ma intaa haddaad isku darsanayso maxaad odhanaysaa the prevalence of COVID-19 maxaynu odhanaynaa prevalence-ka COVID-19-ku imisuu ku dhacay adduunyada intaasuu ku dhacay cabirkaasi muxuu yahay 4 million ku dhow ama gaadhayaba muxuu yahay waa prevalence-ki prevalence-ka maxaa ka samaysan yaa u dhintay haddana laisweydiinaya intaasoo qof baa u dhimatay baa la odhanaya marka markaynu kaa ka hadlayno waa prevalence laakiin markaynu ka hadlayno xanuun jira xanuunkaa imisaa maanta case cusub kusoo biiray imisaa bishan kusoo biiray imisaa sanadkan kusoo biiray waxaynu isticmaali doonaa wax la yidhaha incidence the incidence of a disease is defined as the number of new cases waka waa new cases of a disease that occur during a specified period of time waqti go-an xanuunkii markaa jiray in population ee bulshadana markaa xanuunka laga helayay taasoo bulshadu ay halis u ahayd inay develop garayso xanuunkaasi incidence rate-ka maxaa lagu helaa haddaba markaad rabto incidence-keeda inaad cabirto incidence rate-ka waxaa lagu helaa number of new cases-ki of disease ee xanuunka during a given time period waqtigaa la qabtay xanuunkaasi inta new cases-a ee kusoo biirtay oo loo qeybiyey total population-ka at risk-i u ah during that period of time waqtigaa xanuunku dhacay dadkii looga cabsanayay inay develop gareeyaan incidence rate saasaynu ku helaynaa incidence rate oo lagu dhuftay times care keedan ayaa inta badan waa constant taasoo inta badan percentage-ka population-ka ku xidhan oo aynu mar ku dhufan doono kun mar 100,000 lagu dhufto marka iyadoo marba loo eegayo cabirka population-ka meesha yaal incidence rate-ka maxaa lagu helaaba inu waa number of new cases-ka of a disease during a given a time period oo loo qeybiyey total population at risk during that period of time okay sareeyaha numerator-ku muxuu noqday number of new cases-ki hooseeyuhuna muxuu noqday dadkii u nuglaa xanuunkan inay ku dhacaani ay riskiga ugu jirta waa total koogi waayahay specified over a specific time period waa in waqti la sheegaa marka muddo intaa waa in la yidhahda oo waqti la qabtaa marka la rabo incidence in la cabiro waa in waqti la qabtaa meesha waa in waqti jiro
la istaago waqtigaa laga bilaabo xanuunkan maxaa dhacay wayn la yidhaa marka okay example imika tusaalahan halkan January 2016 halkaa imisa qofaa jooga 10 qof 10 ka qof oo la og yahay in bulshadaasi ay 10 qof ka kooban tahay ayaa sanadka bilowgiis January 1 ilaa December 31 2016 December 31 2016 waa hal sano halkaa sano waxaynu rabnaa inaynu helno bal cidda xanuunsatay oo xanuun uu ku dhacay for example haddaynu soo qaadanay kama soo qaad COVID-19 kaasoo kale bulshadaasi waxay ahayd 10 qof 10 kaa qof December 31 2016 waa hal sano dhammaaday halkaa sano iminka markaad halkan timaado sanadkii soo dhamayso 3 qof buu xanuunkaasi ku dhacay okay incidence rate-ka markaad u baahan tahay seedo cabiri hadaba incidence rate-ka waxaan cabiri doonaa waxaan odhanayaa numerator-ka oo loo qaybiyey denominator-ka oo lagu dhuftay kee horta soo saama ha numerator-ka sareeyuhu waa 3 qof ee xanuunku ku dhacay oo loo qaybiyey hoostu imisa ahayn markii ugu hore 10 qof oo loo qaybiyey 10 times 100% kee that's incidence rate okay ka soo qaad hadaba disease occurrence in a sample of Finlandia waxa la soo qaatay gobolkaas la soo qaatay Finlandia gobolka waxa la rabaa disease occurrence goga over time in la helo waxa la yiri year 1 key sanadkii koobaad year 1 shan qof ayaa xanuunka develop gareeyay waa isla sanadkii koobaad waa digaarkiya markaad u fiirsato dadka halkaa taagan waa imisa qof 3 waa 3 row 3 row oo min 10 waa 3 qof okay 3 ka qof waa koob rowga koobaad laba kaga dhacay rowga labaad cidina xanuunka ma qabto rowga saddexaadna 3 buu kaga dhacay okay marka maxaad halkaa aragtay 1 2 3 4 5 halkan ay ku qoran tahay hadaba year 1 key waxa la yiri shan qof ayaa xanuunkii develop gareeyay isla sanadkii koobaad imisa qof xanuun ku dhacay shan qof Finlandia gobolka wadigaarkiya year kii labaad additional 7 people developed the outcome waxa la yiri shan tii qof 7 kale ayaa ku soo biirtay marka imisa 7 loo geeyay shan imisa xanuun kan qaba 12 inotri ko 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 qof waa qaba sanadkii koowaad la imisa qabay 3 marka isla sanadkan labaad 7 qof waa ku biiray kii saddexaad additional 4 people developed outcome sanadkii saddexaadna 4 kala ku biiray 12kii 4 ugeey 7 waaye 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 markaad 4 ugeyso 7 waa 11 shan ugeey 16 waa 16 qof ay ku dhacay maxaad haysaa halkan haday la socdo sanadkii koowaad shan qof waxaan ku dhacay sanadkii labaad 7 ku darsamay sanadkii saddexaadna 4 baa ku darsamay marka totalka 3 sano imisa xanuunsaday 16 qof baa xanuunkiyay ee hadaba su'aalaha lagu weydiin doono what is the incidence of disease in year 2 barko sanadkii labaad incidence of disease imisa waa maxay noqon doonaa 12 12 baa maya he deeshan waxay bidhaa xanuunsanaysa yeerkii koobaad waaye yeerkii labaad imisa xanuunsada lagu yiro incidence new case imisa ay de 7 hay okay with the numerator wa 7 ilaa shanta hore yeerkii koobaad way xanuunsanayeen ee yeerkii labaad may xanuunsan so taami na faamin what is the denominator marka denominator ku soo noqon doona marka wuxuu noqon doonaa 25 at risk day oo ilaa 7 qof ee meesha yaalay shan already waa affected ba waad ka saaraysaa maxaa ku saaray 7 shan ilaa 10 ku saaray dem hayno qaraysa qaacida seys ku dhigi 7 loo qaybshay he 7 no may 7 loo qaybshay shan iyo 20 ilaa waxaad ka saartay shantii
5 people already developed the disease in year 1 and are thus not at risk the year 2 way ku dhacayeen marka 52 ma noqonaysa qaciidu say noqon doota yawka todoba loo qaybshay 52 oka 0.28 haddii aad hadalkii ku sii dhufato keedi maxay soo baxaysa 28% the incidence risk marka imisa wayan yarkii labaad waa 100kiiba 82 ayaa halis ugu jiray way that means maxay ka dhigan tahay out of every 100 people dadka tuulada ku noola 100kii qofba ee living eggs ku noola tuuladaasi 82 kamida xanuunka way qaadeen yarkii labaad wasaas marka 100leyda aynu oral ku bedelno example kan kale waxa lagu yiri in May 2010 2010kii deerweer waxaa jiray 50 new cases konton case oo cusub ka jiray oo macaana wada ee magaalada Dila tuulada Dila the average total population of Dila was 5,000 calculate the incidence rate of diabetes mellitus in Dila in May 2010 waxa sameyn doonta waxa lagu yiri horta Dila imisa ku nool 5,000 imisa xanuun ku dhacay 5,000 right hayna wana samarka asrkaaga ku soo bixi doona shan kontonkii kun oo loo qaybiyay shan kun marka waynagee nikeed waxa ku xidhan tahay mar hadal mar walba numberka numberku haduu number een kun ka badan u yahay waxa la isticmaalaa keeda 1000 baad isticmaalaysa marka shan kun bay halka haysanaa sooma marka waxaynu keedii ku bedelnay 1000 marka waxaynu qalaysa 50 loo qaybshay 5000 oo lagu dhuftay keedii oo ah 1000 waxa ku soo baxay 10 new cases per 1000 people waxa ka dhigan tahay marka aan inta percentage u bedelno that means out of 1000 people in Dila 10kii 1000kii qof ee tuli ku noolba Dila ku noolba 10 kamida ayaa waxay acquire gareeyeen macaanki sanadka 2010 bisha May waxa specific ta waxa la istaagay May ba la istaagay that's incidence weli halkana waynu si fahmi doonaa incidence incidence rate kamar ranwa maxay waa new cases occurs in observed period waka ugu yaraan 1 year baan soo qaadanay tusaalahan imika size of population kamar ka risk oo ah ee 1 year ka joogay areadaas ayaan ku xisaabtamayna sida imika keenay ku soo baxnay Dila waxa la soo qaatay tusaala number of food and feces food mouth diseases sax food mouth disease FMD waxa loo soo gaabiyaa food and mouth disease xanuunada laga qaado cuntada ee afka ka soo gasho macnaheedu saxarada iyo waxa ka timaada in cause ee looda in 1 year waka number of food mouth diseases in cause in 1 year oo loo qaybiyay population ki saaha aha cause ka aha in the province ee gobolka ku noola midada halka sana oo lagu dhuftay 1000 or hadii number of in ay badan yihiin kooskaas halkaas aan ku dhufan doono 100,000 you see that keedo mar walba waxay ku xiran tahay nambarka meesha yaala okay imisa ay noqdeen waa 2500 maadaama 2500 inay tiradu kun la yahay tahay maxaa isticmaalaysa 1000 10,000 baa isticmaalaysa soo markaas marka maxaa la isticmaalay 5 oo ka badan tahay marka ay kun ka badan tahay 5000 500 buu ku dhacay oo xanuunkaasi inta 500 socod ayaa xanuunsaday marka loo eego 250,000 2500 oo socod oo meesha ku noolaa marka lagu dhufto marka 10,000 maxaa soo baxay 200 oo food and mouth disease per 1000 cows per year waxa ka dhigan tahay 1000kii saacad ee halka ku nool 200 kamida ayaa xanuunku ku dhacay sanadka incidence kaas marka is the rate of change way unit of calculation kumbu noqonaya per time waa time waqti baynu mar walba ku cabirayna waka yeer baynu ku cabirnay marka incidence kii maxaynu isla fahnay inuu wax ku xiran yahay frequency of disease ka adeegsa in a specified period of time okay tusaalan kale halkan imika multipliers ka 1000 ba ku dhufsanayna number of new cases over a time period or loo qaybiyay total population at risk during the same time period number of new cases waxa la yiri waa 1000 iyo 58 okay population risk go ahana ee meesha deganaamsa hay 7700 iyo
qol iyo shan okay incidence rate muxuu noqonayaa number of new cases-ka oo loo qaybiyey population at risk markaad isku qaybiso maxay kuu soo baxeen population at risk markaad isku qaybiso waad isku googoysay waxay kuu soo baxeen 0.00 marka eg 0.82924 xagee ka timid kulleydii baad ku dhufsanaysaa markaasa markaad kulleydii boqolleydii ku dhufato 0.003625 markaynu ku dhufanno boqolleydii maxay noo soo baxay 365 cases per 100,000 women per year haweenkaasi haddii haweenka aynu xanuunka ku dhacay aynu xisaabino all in all waxaan jilcinaynay oonu rabnaa inaynu isla fahnaa waa maxay waa incidence incidence-ka maxaynu garanay inuu yahay the number of new cases in a specified of a population in a specified period of time marka waa in la helaa cid xanuunsatay xanuunkaasi muddada intaa leeg iyadoo la eegayo dadka halkaa riskiga u ah oo wada difolooba garayn kara xanuun attack rates baa jira mararka qaar oo incidence-ka la isticmaalo attack rate-kaas waa maxay waa population may be at risk of disease for limited period of time only hal waqti oo qura in xanuunkani ay dadku riskiga ku jireen attack rate baa la yidhaa number of individual who become sick oo loo qaybshay after a particular exposure markay xilli u daahfurmeen oo loo qaybiyo total population at risk during the same time waqtiga marka hal waqti baad imika pick up gar attack rate-ka markaad rabto oo isleeda waniyo xanuunkaasi xilliman la soo dhicidiisa ugu badani goor mahay waa attack rate-ki waxay ahayd imika COVID-19-ka bilihii aadka loogu soo dhacayo bilaha ahayd bilihii afraad shanaad attack rate marka hageed istaagtay afraad ama shanaad baad istaagtay marka maxaad rabtaa inaad hesho number of individualiski who become sick after a particular time macnaha afraad ilaa shanaad riskiga ahaa oo loo qeybiyey total populationka xilligaa nooleyd ee waqtigaasi inuu xanuunku ku dhaco ay halista u ahaa time scale it's the percentage of population at risk getting the disease marka maxaynu helaynaa percentage-ka xanuunkan halista u ah inuu ku dhaco tusaale ahaan on June 7 waxaa la soo qaatay June 7, 2016 waka bishaasa la istaagay attack rate-ka markaad u baahantay waa part of incidence rate laakiin attack rate muxuu ku noqday specific time un baad soo pick up garaysay hal waqti marka on June 7 2016 baynu soo qaadanay 100 qof ayaa waxaa lagu infeed gareeyey egas restaurant inay dinner casho sharfeed ka qaataan oo ay ku casheeyeen 100 qof bay ahaayeen all of them dadkaasoo dhani waxay cuneen cuntadii de hotelka taaleye loo serf gareeyey ee la siiyey the next day maalintii ku xigtay waa June 8 markaysa 90 ka mida dadkii waxa ay cuntadaa cunay waxay develop gareeyeen diarrhea calculate baa lagu yidhi the attack rate of diarrhea which occurs on June 8, 2016 marka attack rate-ka maxaynu ku garanaynaa isagoo incidence ah oo xanuun uu jiro aad baadhayso laakiin maxaad baadhaysa waqti baad soo qabsatay attack rate-ka marka imika muxuu noqon doonaa attack rate-ka maxaa lagu helayay the number of sigi soo markaysa ee waqtigaa u xanuunsaday maalintaa laga bilaabo on June ilaa iyo June 7 ilaa June 8 oo loo qeybiyey dadkii maalintaa cuntada wada cunay ee riskiga u ahaa waa 100 times lagu dhuftay 100 maxaa kuu soo baxay marka 90 cases of diarrhea per 1,000 people halkaa maxaynu yaalnay marka haddaan macnayno marka in attack rate-ka muxuu noqonayaa that means out of 100 people 100 ka qof ee cuntada cunay ee hotel hebelka ka cunay egas restaurant-ka ka cunay 90 ka mid a ayaa xanuunka develop gareeyay ka dhigantay marka xanuunkaasi muxuu noqday 90% kaasaa la yidhaha marka attack rate sida ku cad qaacidada aynu ku qeexnay marka maxaynu u baahannahay percentage of population at risk iyo at risk and getting the disease why maxaa loo isticmaalaa horta incidence incidence-ka useful weyaan for taking action si markaaba ficil loogu qaato to control disease waka wuxuu ku wanaagsan yahay incidence-ku oo new cases-ka sababta loo darsayaa waxa weeyaan waa si action loo sameeyo action-kaasoo ah to control disease si xanuun loo ilaaliyo for research si loogu sameeyo markaa baaritaan oo dabagal loogu sameeyo into etiology oo laisweydiiyo maxaa keena waa in la baadho ambatogenesis iminka markii province-ka wuhan
jina lagu ogaaday marka wax atypical pneumonia marka hore loo bixiyay macnaha atypical pneumonia loo bixiyay COVID-19 waa la garan waayay waxa la arkay qofkii inuu leeyahay dry cough xumad inuu leeyahay iyo naqas kuna inuu qabanayo waxa uu ekaatay pneumonia pneumoniana ma okay unknown case baa loo bixiyay marka case-ka markii la helay Wuhan dhexdeeda uu ka noqday wax la dhaa case serious uu ka noqday oo case serious-ka waynu inoo iman doonaa siyaabaha case serious aanu yidhiin case serious markuu noqday kadib waxa la isku dayay in la ogaado waxa la dhibaan xanuunkaasa jira waa lagu dhawaaqay waa la sheegay markii la sheegay maxaa la damcay in la baaro research la ogaado etiologiga iyo pathogenesis-kiisi iyo distribution-kiisi iyo effective in la efficiency of preventive and therapeutic measures maxaa la ogaaday imika xanuunka COVID-19-ka etiologigiisi waa la helay pathogenesis-tiga sida uu qofka ugu dhacayo ama uu ku xanuujinayo waa la helay distribution-kiisa waa la ogaaday siduu xanuunkani ku baaho iminka maxaa la raadinayaa efficacy of preventive and therapeutic measures istil xitaa maxaa la helay control measures baa la helay siyaabo loo controlo oo dadkii waa kan laga controlo ee loo sheegay inay gamcaha iyo afka gamcaha ay gloves gashadaan afka inay xidhaan markay qufacayaan inay xusulka duubtaan inay haddii ay xumad ama wax dareemaan inay guriga joogaan ama inay la soo hadlaan ciddii caafimaadka markaa daryeelka u ahayd waxa la sameeyey control measures baa la helay still iminka xanuunka COVID-19 maxaa loo raadinayaa efficiency of preventive and therapeutic measures baa loo raadinayaa marka muhiimadda in sireskan loo isticmaalaa waxa weeyaan sida tusaalahan iminka COVID-19 koo kale haddaa ku soo qaadano waa in horta la controlo xanuunkii waa in research lagu sameeyo la ogaado wixii keenayay sida uu xanuunkan u dhacayay distribution-kiisii iyo efficacy-ga of preventive and therapeutic measures-ka loo sameeyo if the incidence rate marka is significantly or higher noqdo in one area oo la yidhahdo halkaa said bugu yahay then the cause of that disease can be systematically searched marka muxuu noqonayaa xanuunkaas in la baadho marka oo systemically search lagu sameeyo oo la baadho marka halkaa maxaad aragtay iminka kama soo qaad COVID-19 koo kale systematically search weyaan adduunyadii waddan kastaaba wuxuu rabaa inuu helo vaccine-kiisii iyo prevention countrykiisii inuu isagu gacanta ku dhigo waa systematically search weyaan xitaa lacagaa lagu bixiyey dad donation baa lagu sameeyey dad baa hantidoodii geliyey si loo helo in la ogaado wixii lagaga hortagay because of incidence-ka muxuu noqday significantly higher buu noqday aad buu sarreeyey throughout the world adduunyadii oo dhan waa ka wada gaaray marka incidence-ka sababta loo isticmaalo ayaa fududeynta ah inuu inoo fududeeyo xanuunkii in si dhib yar lagu ogaado wixii keenayay cidda uu meelaha uu gaadhay iyo si wax loogu hortagi karo markaan prevalence rate leenahay prevalence rate-ku muxuu ka samaysan yahay prevalence rate-ka isaguna waa qaybtii kii labaad ee lagu cabiriyay mortality-ga waa all cases of COVID-19 iminka for example number of new cases-ka maalin walba bil walba ku soo biiraya plus all cases-ki iyo kii maalintii ugu horreeyey uu ku dhacay maxaa la yidhaha marka prevalence baa la odhanaya prevalence-ku laba nooc weeyaan waa period prevalence iyo point prevalence mid waxaa jira la yidhaha lifetime prevalence oo weligiiba lagu soo kordhayo socdoon socda oo la record garaynayo inta kulba kusoo biirta case-kii maanta ku beerayna bri old noqonayo ku kaloo cusubna oo kaga daba biiray ka lifetime prevalence baa la yidhaha inta badan wuxuu leeyahay bias weeyaan oo dabagalka iyobaa ku adkaata marka labadana aada loo isticmaalaa period prevalence-ka iyo point prevalence-ka period prevalence markaan leenahay maxuu noo tilmaamaya wuxuu noo tilmaamaya period prevalence-ku number of cases-ka over a period of time inta new cases-a ee wakhti la istaagay uu xanuunkan kusoo dhacay months baad ku sheegi kartaa ama years baad ku sheegi kartaa months shan bilood lix bilood years baad ku sheegi kartaa marka kaa maxaa la yidhaha period prevalence point prevalence waa maxay isaguna waa number of cases at a specific point in time hal wakhti unbaad soo qabsan marka halkaa wakhti maxay noqonaysaa wakhtigaa kii cusbaa ee dhacay iyo kii hore jirayba waad ku xisaabtamaysaa marka point in time hal mar baa la sameynayaa markaa in bikin la sameeyo oo wakhtigaa lasoo qaato iyo wixii dhacay iyo xanuunkaasi inta uu dhib gaarsan saasaa loo qeybiya markaa period prevalence waa inaad isaga qabsato period of time sida months inaad isku xidhiirsato ama years laakiin point prevalence markaan leenahay waa hal wakhti inaad istaagto halkaa wakhti baa wixii dhacay new cases iyo all cases ba aad ku xisaabtamaysaa
point prevalence ka hadaynu ku horeyno waxa lagu helaa wadigaarkaya meesha horta wuxuu meesha creat the proportion of population with a certain condition at a given point in time oka given point in time hal mar waqti ah ayaad soo qaadatay point prevalence kaas muxuu noqonayaa marka all persons with a specific conditional one point in a time oka cid alla ciddii xaalad keeni karta dhibaatada aad baadhayso yeelatay baad soo qaadatay point in time waqtiga aad istaagtay oo aad u qaybisay total populationka waqtiga meesha joogay for example imika maxaa la sameeyaa COVID-19ka karantiil baa la sameeyaa karantiilkaasi muxuu ka dhigan yahay tusaale ahaan haddii la yidhaahdo bulshada intii la eega ka qufacaya ka xumadu hayso ka muxuu ahaa inay hindiso badan yeesha haddii wax alla waxaasoo dhan lasoo wada qabto borame for example magaalada maantaan joogno borame haddii lasoo wada qabto marka lasoo xareeyo ay noqdaan kama soo qaad kun qof boromena imisa ku nool waaye soo qabo boromena waxa ku nool 300 oo kun for example soo qabo marka maxay noqonaysaa kun kan qof ma xanuunkii COVID-19 leeyin maya specific conditional bilayn xaaladaad ku xulatay mid waadigan qufacayaa yidhi oo laga yaabo inuu COVID-19 leeyahay mid waxaad tiri waa kan uu hindhisayaa mid maxaad ku sheegtay xumad buu leeyahay mid muxuu dhaqaskaabay qabanaya buu ku yidhi you see that marka maxaa jira specific conditional batch goormaad abgaraysay kaba soo qaad inaan dooranay bishii aan iminka ku jirno waa bishe waxaynu ku jirnaa jumba jumba baad soo qabsatay bisha lixaad iyo inta magaalada maanta boorma ku nool kaas maxaa la yidhaa marka point prevalence point prevalence ee tusaale ahaan one health extension workers dadka caafimaad fidiyaasha ah ee meelaha tuulooyinka iyo meelaha caafimaadku una gaarin ka shaqeeyay ee taga ayaa waxay soo conduct gareeyeen a survey survey bay sameeyeen search bay sameeyeen waxbay soo ogaadeen soo baareen in one of the nearby elementary school iskuulladan u dhowdhow eeriyada ay ka shaqeynayeen ayay maalin ku baxeen oy survey ku sameeyeen marka waxay on may waxay ahayd maalintaasi may 10 ee hal maalin baa lasoo qaaday arkaysaa 10kii may bishii shanaad 2018 si ay balu ogaadaan prevalence of xanuunka trachoma in that school bal ubadka in xanuunka trachomuhu ku dhacay baynu rabnaa maanta bay yidhaahdeen inaynu baadhitaankaas soo sameyno marka total number of studentska iskoolkaa joogay ay u tageen waxay ahaayeen 200 oo arday the health extension workerski waxay exam gareeyeen 200 ardayba maxay ka baadheen xanuunkii trachoma xanuunkan markay ka baadheen 100 kamida ayay xanuunkii ka heleen waa point prevalence markaysa 100 kamida ayay xanuunkii ka heleen calculate baa lagu yidhi the point prevalence rate of trachoma for that school ka bal rateka uu point prevalence rateka uu ka yahay sheeg maxay noqonaysaa marka point prevalence maxaa lagu helayay number of sick bears and condition persons with a conditional laha soo maheyn ee qaacidada dadku qorna maxay all persons with a specific conditional one point in time maxay soo qaateen may 10 2018 ki laba boqolkii ubada ayaa halkaas soo dhigaya boqolka ubada oo loo qaybiyay iskoolka imisa ubada wax ku baranayay 200 oo lagu dhuftay keedi oo ah 100% maxaa soo baxay 50 trachoma patients per 100 marka maxaa loo ogaaday hadaba students on may 2018 waxaa soo baxay 50% ardayda dhigata iskuulka elementaryga ah waxa ku dhacay trachoma maxaa la sameeyay xilligan waxaa la sameeyay wax la yidhaahdo point prevalence hal waqti unba la istaagay hal maalin unba la sameeyay marka baaritaan see that halka maalin ee baaritaanka la sameeyay maxaa la qaaday marka in baaritaanka lagu sameeyo ubadka 200 markii la baaray xanuunka trachoma laga baaray 100 kamid ah xanuunkii laga helay kaasa la yidhaahdo marka point prevalence tusaale ahaan point prevalence ka waxaanu soo qaadanaynaa wadigaarka January 1 2016 ilaa December 31 2016 waa hal sano halkaas sano ee 10 qof 2 qof ah xanuunka sii qabay wadigaarka sanadku markuu dhamaaday imisa xanuunkii qaba 5 qof wakoo 2 3 4 5 qof qaba 5 qof 2 kamida hore u sii qabeen
لكن ما حاكو صبيري صدح ما كو صبيري سمركز بيريور بريفالنس مركات باري سنة مركا حكيدا دو استاكتي حل كاون بد استاكتي مركا لابد انقفي وي كاما غنت بيريور بريفالنس مركا انو باري نو محينو ايه غينا جانواري 1 2016 إلى ديسمبر 31 محينو ايه غنا يمكا لحقف انو حنون كاسفو قبل تايم مين نستاكن مركا ايه سنت كيدنا بينو باري تاسمين marka period prevalence iyo point prevalence siyaabo ay kala duwan hadayn wali si jilcno oo labadoodu qaar ciido isbarbar dhigna waxaanu baraysaa period prevalence or point prevalence ya waa number of existing cases ee waxdartay inaad ogaato xanuunada jira at the point of attack waqti inta qof ee xanuun hebel qabta oo aad u qaybisay waqtigaasi size of the population ku inta laakiin prevalence period prevalence kan haynaa waa number of existing cases ki balas ku in UK siska haye ku soo biiray during a period of time oo loo qaybi average size ka bulshadu xilig ay mareysay marka hadda inuu saali hore ku noqono marka inuu isticmaalayna point prevalence ka imika point prevalence ka tan December COVID sudan labadi kun 2019 ki imaado waxaan runayaa saddex qof waxaan ku dhacay maxaan iska ilaawaya labadi qof ee hore u qabay ee waa point prevalence marka sheegayso laakiin marka period prevalence sheegayo waxaan odanayaa lixdan qof ku dhacay ama lixdan hala soo galaan bisha sanadka bilowgiisi ama sanadka oo dhan ku dhaco ma eegaya imika new nnn only new case laakiin kan maxaa degas cases ka dhacay marka qaaciduna waa taa ku kala cadeynaysa muxuu ku yiri marka point prevalence astimaalayso waa number of existing cases at the point of time mortgage stacked oo u qaybisay size of population halka prevalence period kuna noqonayo number of existing cases ki plus new cases ki ku soo biiray during a period of time hadayno si barbar dhigno labadan tusaale point prevalence marka ka hadlayno ek number of diabetes mellitus dadka macaanka cases kale in the survey of a village tuulo village lagu sameeyay survey ayaa waxa la soo helay 63 qof inay macaanka leedahay oo talka ku qoran oo loo qaybiyey tuuladaasi imisa ahayd waxaa ku noolaabaan yidhi tuulada 3200 qof oo villages ayaa ku noolaa markaad isku qaybiso intanay soo baxday maxaad ku dhufatay boqolleydii baad ku dhufatay okay markaad ku dhufato maxay ku noqonaysaa 100 people in 100 macnaha 1.2000 persons in 100 ayaa xanuunka qaba period prevalence markaad eegaysana number of existing cases plus new cases during a period of time soo qaadanaysa macnaha tuuladaasi waxa la yidhi 63 qof baa xanuunka qabay plus 12 baa ku darsamay 6 months beat your dambe oo aad u istaagtay tuulada waxa la garanayay markii hore 63 kan inay qabtay laakiin markaad periodkan isticmaalayso 12 kii ku biirayna waad ku daraysaa plus tuuladu way kordhaysaa iyada laftirkeedu markii hore 3200 baa ahayd waxa ku soo biiray 200 qof dad ku dhashay iyo dad soo guureeyba iyo waliba maxaa dhaq hadana dad ka dhintay baa jirada tuulada inta maxay isku noqotay totalkii 48 hagaana maxay isku noqotay 3400 tuuladii ku nooshay imiga maxaa dhashay marka 1.4 in 100 villages ka boqolkii qof ee qoyska ee tuulada ku nool 1.4 buu ku dhici karaa waa isbarbardhigga point prevalence iyo period prevalence labaduba maxay cabiraan number of old plus new cases prevalence increase longer duration of disease prevalence marka stop si korda haduu xanuunku si socdo oo maalin bay intaas ku soo biirtay baa la oranayaa oo uu si korda prolongation of life with treatment hadii nolosha si socoto qofka la dawo iyo waxa la siin waayo de xanuunkiina uu ka bogsan waayana wali prevalence ku uu si kordhaya incidence increase in incidence hadii incidence ku kordhayana prevalence ku si kordha immigration of new cases ee maadan dad boorama aan hargeysa sakiimo boorama iyo xanuunsanaya for example haday jireen way sii kordhinayaan iyagoo prevalence better reporting of cases waliba wuxuu ka hadlaa si fiican in loo report garayo de xanuunadii la iska daba helo immigration of healthy people muxuu keenaa xitaa in immigration lagu sameyn karo healthy people ki maxaa loo isticmaalaa hadaba prevalence prevalence rate ka waxaa loo isticmaalaa lagu eegaa magnitude of disease problem balbaaxadda xanuunku leeyahay in lagu ogaado magnitude kiis magnitude of disease problem in lagu ogaado ayo inta badan inoo sheega marka inoo eegayno prevalence magnitude of disease problem wuxuu noo identify gareeyaa potential high risk populations
cidda u nugul ama halista ugu jirtana wayna tusaa oo waynu ku barannaa in cidda u nugulna aynu wax kaga qabanno. Planning health facilities wuxuu kaloo inoo qorsheeyaa health facility-yada aynu isticmaali doono iyo human resource-ka aynu haysano, sida hospital beds oo kale oo leedahay sariirihii baynu ugu yar, maadaama maalin walba intaas uu soo dhacayso xanuunkii intaa marayo, waa in lagu xisaabtamo markaa hospital markii manpower needs-kii in loo baahan yahay dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal, rehabilitation facility, waxaasoo dhan in la bilaangareeyo ayuu inoo sameeyaa. Monitoring chronic disease control programs buu inoo sameeyaa, sida in lagu monitor gareeyo xanuunada malnutrition oo kale, xanuunada TB-da oo kale loo sameeyo control programs lagaga warhayo, maadaama xanuunadaas ay prolonged noqdeen inay jiitameen. Imika waxaynu ka soo baxnay markaa qaybtii koowaad ee morbidity, sida loo cabiro xanuunada, sida loo cabiro, waxaynu gali doonaa sida loo cabiro haddii la yidhaahdo mortality-ga. Halkaasaynu maanta ku daysan doonaa, insha allah berri baynu mortality rate-kana aynu ka warrami doonaa haddii alla yidhaah. Halkaasaynu insha allah ku daysan doonaa waayahay wixii su-aala eed qabtaan waad soo weydiin doontaan insha allah. Anna si u dhaqsiyaa.